kani waa cusbitaalka degmada Sayla ee gobolka Sanaalay Soomaaliland waxa uu tirsanayaa dhibaatooyin kala duwan oo la daala dhacaya duruufo kala duwan iyadoo guud ahaanba ay hakad gashay shaqadii ka soconaysay cusbitaalka guud ee magaalada Sayla wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa iyadu guud ahaanba hagrata waxa uu qabasho la'aanta cusbitaalkan iyo sidii dib loogu hawlgelin lahaa haddaba maamulka degmada Sayla iyo qaar ka mid ah shaqaalaha cusbitaalkaasi ayaa baaqayna dhaana u diray xukuumadda Soomaaliland iyo wasaaradda caafimaadka inay guud ahaanba wax u qabtaan cusbitaalkan degmada Sayla oo baahi weyn loo qabay hore cusbitaalkan uu shaqayn jiray sida cusbitaaladana uu shaqayn jiray laakiin intii xukuumadaha Soomaaliland jireen cusbitaalkani xil cid iska saartay ma jirto mana shaqeeyo cid kasta oo soo martay xukuumadna waan la hadalay waan u sheegnay ugu dambeyn wasiirkii caafimaadka ee hadda la bedelay waan keenay xagla toosiye waan dhex marinay meel uu ka arkay wuxuu noo ballan qaaday sida ugu dhaqsaha badan in cusbitaalkan wax uga qabanayo lacagtiisana uu gacanta ku hayo laakiin wixii waxay noqotay hadbaca lagu lisa waxa liya wax ka jirta ma jirto cusbitaalkan wali waa ooyaya waad arkaysaa siduu egya waad arkaysaa burbur ka maqan isuduwe waad arkaysaa muxuu hayay dee dhibaatada iyo dayaca ka muuqda waad arkaysaan in waxaan ka codsanaynaa xukuumaddan cusub ee u gadhoodeen ka yahay madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee hadda la magacaabay waxaan ka codsanaynaa in cusbitaalkan si dhaqso ah wax looga qabto cusbitaalkan degmada Sayla wuxuu dhakhtar u yahay dhammaan gobolkan Sanaalay waxaad moodaa cusbitaalkan inuu kuwa tirsanaynba muxuu hayay cusbitaalada ka jira muddo toban sano ah professor uu yimiday madaxweyne uu yimiday wasiir uu yimiday kalkaaliye uu yimiday ku-xigeen uu yimiday war Sayla bada saab maxaa ka mamnuucay ambulance inuu helo waay qofka toddoba kilomitir noo jira ee toqosheen ed cagta ku tagno adii gawadi ku dhiig baxdo waxaan ku qaadana ma haysano baryaa ku jirnaa maalin kasta dowladda Soomaaliland iyo hay-adaha quseeya qaybta caafimaadka ay ugu horeyso hay-adda UNICEF iyo bisha cas waxaanu ku codsanaynaa annaga horta ambulance la noo keeno dhakhtarka Saylacna ilaa iyo wuxuu boom buu xukuma ilaa ilaa uu caddu xukuma waad aragtaan siduu yahay uu baabasan yahay in libreero noogu sameeyo la loo keeno laba dhakhtar oo dhakhaatiirtii saxdii ahayd nin diktora oo qaybta ragga qaabilsan gabadh diktorada oo umulisada qalitaanka oo bareeshi ka taqaana kusoo wada duuba xukuumadda Soomaaliland ayaa ilaa iminka dhagaha ka furaysanaysa baaqyada kala duwan ee ka soo yeeraya mas'uuliyiinta maamulka degmada Sayla iyo bulshada ku dhaqan degmada Sayla Axmed Diriic Iltire wararka warbaahinta SBC